waxaan walaalaha dhammaan reer Gaarisa iyo nawaaxigeeda Nairobi iyo nawaaxigeeda Mombasa adduunka dacaladiisa waxaan u sheegayaa xalfadda maanta ka dhacday Gaaris waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ka soo qayb gashay meel kasta ay ka imaadeen walaalayaal Allah mahad iskale mahad Allah iskale ilaahay aan u ilaate waxaan aad u jeclahay inaan u sheego walaalaha muslimiinta dhammaan ama Soomaalida inta codkayga uu gaaro inaan u sheego insha Allah waxaan doonayaa xilka maanta rasmi u dhaqan gale ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto inaan kula shaqeeyo gacmo furan iyo walaaltinimo walaalayaal bini'aadanka qowmiyadaha Soomaalida iyo bini'aadanka oo jiraanka aan nahay Gaaris iyo Kenya gudigeedaba inaan waxaan doonayaa walaalnimo lagu noolaado wanaagsami jiraannimo nabadgelyo meel kasta la joogo qaasatan Gaarisa walaalahay waxaan leeyahay ummadda ku nool oo walaalaheena ah dhammaan muslimiinta ah Soomaalida ah waxaan ugu baaqayaa inay ku noolaadaan walaaltinimo Soomaalinimo iyo si kastaba waxaan aad u jeclaystay xilkii maantadan dhacay oo ka dhacay Waagbari Wards alxamdulillah intii ka soo qayb gashay iyo intii ilaahay u saamixin oo jecleed alxamdulillah nimcada dhacday darteeda dad badan oo jeclaa inuu ka soo qayb galo uma suurtagelin dad badan oo jeclaa inuu ka soo qayb galona ilaahay u suurtageliye ilaahay ka helata maada iyada Axmed Aadan Axmed Dheere 1946 wuxuu ahaa ugaas wuxuuna ka talin jiray Garissa County waxa loo xiray gobonnimadoonkii iyo loo xiray 15 sano u xirnaa alxamdulillah markuu soo baxayna macnaha xirmada jeelka xanuunka soo gaaro uu u geeriyooday waxaan amalay hadda laga joogaa 73 sano 73 sano kadib wuxuu ilaahay aan ku mahadinayaa in xilka asag ahay maanta anay haddana aan qabto aad iyo aad baan walaal ugu faraxsanahay mid soo jirta way mid ma aha si kale lagu raadiye waa mid taariikhi ahayd